waxaan ogahay oo mas-uuliyiinta universal ay ii sheegeen aniga laki ah TV-ga inuu yahay meel ay kaga cadgoosan karaan qofkay doonaan, sumcadda qofkane ay ku dili karaan. Kooxda Qoto Qoto ayaa iska ceyrisay xidigta Lucky Xaaji Wacays, taasoo beddelkeeda lacag rikoor ah ku soo xirogashteen xidigta leh taageerayaasha ugu badan ee Fadimina. Boga kooxdu ku leedahay Twitter-ka ayaa la soo dhigay sawir agaasimaha kooxdaasi Abuukar Mahdi iyo Fadimina oo isgarab fadhiya. Bishaara Xaaji Wacays oo mar dambe la baxday Lucky Xaaji Wacays ayaa haatan bilaash looga heli karaa suuqyada Yurub. Ajib, shaqsigan hadda aad maqlaysaan codkiisa waa shaqsi baraha bulshada ee social media-ha caanka ah. Dumarka aflagaadeeyo, gorgorodahooda, daruucdooda ka hadla oo aanan noqon karin ruux saxafi ah. Iyo waxaa la yaabay Lucky Xaaji Wacays iska soo qorashalay ma fanaanadba ma jilaaba maxay tahay marka rag ciida ku qabiil ah ayaa facebook ura soo duceen booso qabiilista tahay fanaanadna way tahay jilaana way tahay aniga Lucky Xaaji Wacays qabiilkeeda maba garanayo bay horta qabiil inay qabiil maxaa ku mucaarada qofka qofkaasi anshaxa saxaafadda bannaanka uga baxay ma noqon kartaa in TV-ga ee bulshada intaasoo kun oo qof ay daawato in lasoo hor istaajiyo haddaadan raalli adiga adanka ahayn Lucky Xaaji Wacays fanaanimada deen loogale ceeb maa sheegay intaas laa sheegan se alla idin kala yaqaadiki runtaa ka hadashaa wadi cabdicasiis wallah anigana jeclaysina ma aqaan soomaalina waa isima tahay balse waxay hilmaameen TV-ga universal in adduunkii uu hormaray oo shacabka aysan ku xirnin TV oo keliya qofkay ku gardaroodaanna social media inuu soo hor istaagi karo runta ka hadli karo wixii jirane uu shacabkiisa u sheegi karo Lucky Xaaji Wacays anigu waa walaashay ayaa laygu diray jambalnama yaa laga tuurne fanaanimada degdeg ha ugu baxda ida xaafadaas haskay guurto laakiin ayada waxay ku leedahay fanaana youtube-ka ku jiraa way is ogtahay waxaan ku ammaanaa ayada show ka qabsato waa kaasa Lucky Xaaji Wacays shuuq leh weligaa maqsad iyo ha mar ilaa Australia mar aniga show ka qabsada mar marhay shaqsigan hadda codkiisa aad maqlaysaan waa shaqsi in muddo ah iraadsanayay oo baraha bulshada igu aflagaadeynayay intaa uu raadinayay mar un inaan u soo jawaabo laakiin anigu waa iskala weynaa maxay yeelay aqoon uma lihi isna aqoon ima laha marka sababta kaliftay markii Universal TV xurguf ayna dhex martay in ninka isaga ah ay u jeedaan daciifka ah inay ii soo adeegsadaan waa waxa ay caanka ku tahay damiir xumadooda iyo dadnimo xumadooda iyo daciifnimadooda TV-ga Universal. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa Qoto Qoto dhaqaale kamaanan helin, magacna kamaanan helin, horaan uga magac dheeraa. Waxaan ka helay oo keliya oo la iga siiyay warqadaas. Warqadaas oo keliya ayaan ka helay Qoto Qoto. Warqadiina waa taa. Nabadeed.